bulshada Soomaaliyeed maanta inuu yahay Sufyaanin Saliim aha qof Islaami dilid wariyashi la shaqeynayay dilid walu cadeeyay Ramadaan waan joognaa Ramadaan waan joognaa Ramadaan waan joognaa Ramadaan waan joognaa adigu hadii ay timaado dad cadeeymaha iyo diyaar ma u tahay oo lagaaga yeero maanta maxkamad diyaar ma u tahay inaad garbaxdo oo ma rabo in aad cadeeyad waxa muhiim ah dadka la sheegay ee lagu eedeeyay markaas iyaga ma wariyasha ma wada shaqeyn jirtay ma garanaysaa magacyadooda laakiin hadalkaas dadka shaki soo gelin ma hayo wayahay waxaad ku ilaalisay markii oo arintan ay soo baxday iyo intii aad wadayba weerar badan inuu kugu socdo adiga ka Sufyaan ahaan weeraradaas waxaad sheegtay dad buu dilay in la yiri lagu caayay wax badan lagaa sheegay arinta la xiriirta waqtigii ay socotay ama bilowgii aad soo baxdeen oo ay soo baxday arinta waxbu dilay Sufyaan iyo waqtigii burburkii wadanka uu bilaabanayay iyo arrimaha noocaasi oo kale taa weliba waqtiyada waxaa soo baxday dad eheladoodii sheeganaya dad inay ku yaqaanaan sheegaya oo soo wada shaqeysan sheegaya arintaas haddii maanta Sufyaan ahaan cadeer lagu dhaho inaadan haba yaraatay arintaa wax lagu kulahay Sufyaan maxaad ku cadayn lahayd weliba waxyaabaha waagaas aadka loo hadalhayay ilaa haddana jira waxaa weeye oo magaca dadka qaarkood markii la isweydiiyey magaca taakeeyo oo kaleeto maanaystaasoo adugu qiratay inaad leedahay waxyaabihii ay dadkaasi calaamad ahaan ka dhiganayeen bay ninka magacaas leh oo noocaasa oo magac in uu arintaas waa uu sameeyey weliba dadka qaarkood ay si cad lahaayeen annaga garanayna ninka bal arintaas iyada ahaa bulshada Soomaaliyeed maanta inuu yahay Sufyaanin Saliim aha qof Islaami dilid wariyashi la shaqeynayay dilid walu cadeeyay alxamdulilah Ramadaan waan joognaa alxamdulilah شيطان يقول لك أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن لكن إلا هذا لما هي هل قفوا يري وجيدي مركو سمينا إلا هذا ما which means معناه قف كهدي الله رب الله إذايو هذا يقول إدي بل وعدين وحتى قفوا صليهم ورنيك أنا أجيد مركو سمينا وحوا وين هتسكتوا وعدت كورت وحلا كان مرقاتي أنا هو قرن وأشياء هذا لو على جاي أرنتاس الحمد لله وح إن هلا كاتي شقي شكر رب العالمين إلهي نيمجل نبكاس إله أنا كم من قال أرنتاس وقال إن قال أرنتاس وارن دبادر فيتي and now اللي إن اللي يري معنا أيضو سياسة هلا جوا ذو حزب يهان لو يرد أي أو جروب ربع علن كإني دفاع ذا ويا وارك إنه قبيلي هاي أو وير كودين يجي قاركود دي بيوصل قدر واحد إنه يكرر على هو بحنتي و يقول بحنا معنا وعداويس مركا وحن لا يهاي وان برشيد المشي جا ان خلاهنا لو ذا ونقول لو ذا أرنت هاس إلا حد لما كينين أي ويتنس قف تاجنا مركي فعل كاسن سمينا أما قف يري قف كي تاجنا حتى أذكره قف تاجنا لما هي قف يري قف كي لجوجي هبل لجوجو إيش يعني إنه لجوجو لما هي which means و he said she said هذا الكاس يتري قف هبل أساس يري ولون ملي نينا وحو يري وكعب صدي إنه يدي لك عب صدي that is not something أو قف لجو بناء لجو هذا لكن مهم دي شعب اسمه اللي ما تقول you know group وحي أهاين and معناها إن هاو قبيالة ده يكجرتي oo qabyaaladii u arkay anigu ama xisbiga tala ku nool inaan ayaga interestigoodii ama qabiilkoodii ku horjeedno maadaama calanka aan weerarnay saas ay ujeeddo aan weyn fashilantay alxamdulillaah macnaha maanta inaan iraahdo marqaatiya saas iyo saas looma baahno waxa loo baahan yahay qofkii witnesska ahaa oo taagnaa ilaa dalmaan which means waa been adigu haddii ay timaado dad cadeeymaha iyo diyaar ma u tahay oo lagaaga yeero maanta maxkamad diyaar ma u tahay inaad garbaxdo oo arintaas aad cadeeyso inaad wax raadi iyo loo aamin ku lahayn of course 100% diyaar ba u tahay yes dadka la sheegay ee lagu eedeeyay markaas iyaga ma wariyasha ma wada shaqeyn jirtay ma garanaysaa magacyadooda ma rabo inaan siiyo fursad dadka cadawgaahay rabaa ama diinta islaamka inay la dagaalamaan ama aniga weeraraan
details kaasi maalinteeda iyo waqtiga duulay marka la yimaado oo la yiraahdo cadeey oo maxkamaddu wax la iska leeyo markaas in details kaasi laakiin shakhsiyaadka ma taqaanay adigu ma shaqo ahaan ma istaqinaa haye ma bas ma inaan hadda haye ma yiraahdo loo baahan waxa loo baahan yahay kaliya arintaas in bariyanka maalinta la ay timaado oo la yiraahdo kaal cadeey oo maxkamada meel kale oo sharci jiray leega yaran diyaar لكن هذا الكلام ده كشك يسوي قليل ما هي هذا هذا إن أنا قانوني إن كلام عادين كلام هذا ما مرة بابا مهم ما واحد مهم كويس هذا المنطقة قانوني هذا المنطقة قانوني هذا أنا قانوني هذا أنا قانوني نمو حنا اللي يلو حوش سمي قفك ملك اللي هذا وحوش سمي أنا قفك عادوا بقى نك معنا بنت أنت أتلاقي سمي ضدك بنت أنت أتلاقي سمي وحاسو تكلا هذا الكسوة قفك كسوة بحاء دين عكلي قدينا مهم ما مركا legal challenge مركا اللي راهو أما شر مركا اللي راهو وحال ربا إن العامل هدي أب إنسنتي تهاي وأن دم إلهي وأمسيسا محكمة دانسوبي محكمة دانسوبي إنها دي عليها لكن ذاتك إنت وما عدين كرتيد ذاتك أصوّد الشقيتين ما بل ربا بينا عديها دوحة مهمة ولي عباس وحة مهمة أرنتان أنو معنا سمين بريانكا سيمبو لكن ذاتك متقيني إنان أقاني إنان أقوني منك هالمات way kuwa kugu eedeenaya oo qaarkood ay sheegeen inay wada shaqeyn jirteen oo ay kamid ahaayeen dadkii meesha goobjo ka ahaa oo warbaahinta ka hadlay iyaga magaraysa markii maxkamad la gaaray suu maalay markii ay timaado in maxkamad la tago ama meel la tago arintaas loo xisaab kamay diyaar markaa ka walaalay laakiin inta ku horeysa wax waaye ayagu waa keen waay wax aday qof yiraahdo anaa taagnaa markii taakee oo saasmiina ilaa aad imid ramadan ma jiro sidoo kale to qof yiri qof سمينا يا إيشيك أي أقبل الجوع سمينا إيشيك المجهول وأكتر كتير سيدا درادي أنيك تعيش اللي جربه معنا جواب اللي جربه وراء بليان كاف وحي أنت تقدم بيا عدين تقصي مكي لي ما لك جواب كنا كمان مكان ويه لكن وقتها إن هذا أرنتم إن تقانو إن هذا أقولن دتكاس كلا عدين تهدو إن مهم أما وحوينا يبلشة الصومالية وقالنا يسوع إنتو في أرواح أنت بريكي هني well وهي عباد واحد يسوى محكمة لغو تلاجم يوحي ميديا لغو تلاجم وحي محكمة لغو تلاجم محكمة إليهم وحي ميديا لغو تلاجم من إليهم ميديها أس وإنتو قارك أرواح واحد وحان إنا نبريكا إنا نصمم وايو proof مجرورين عليكايا وحضين مجرى وقتل كتاني مركب قفك proof يرى هذا مثلا اللي يرى هبل أنا للجوغي والهبل أكو يرى أنا للجوغي يكور بالبيك رابكا لكن وقتك حاضر كاو هذا اللي wax cadeyn ma jiraan waa ku tilkuteen halkaas ay ku egtahay aniguna waxaan leeyahay dariyanka arintaas ma sameeyin wixii inta ka dambeeya waa shaqo maxkamadeed laakiin waraaqan ay ma aqaano waa shaqo maxkamadeed waa dhihiisa waa shaqo maxkamadeed ma dhahay lama yiraahdo dadkaas way markii hadii aan la dhahay waa lagu qabsaday ma dhahay sidaas aan u deynaya ma dhahay sidaas aan u deynaya well laba sababo one waxa weeyaan waa amaanka dadka xubnaha ka ah especially dadka central committee oo ah maanta labaatan isdeed aan ku bilownay labaatan doomood oo maanta ay weeye hal naga mid ahaa Allah naxariistay intay amaan amaankii marka wax weeyaan anagu cad waanay waxaan wada diinta islaamka waa diinta islaamka waxaan wada number 1 number 2 marka gruubyada aan leenahay ama meelaha marka dhigshay waxaad arki kartaa doodiyo socda xubno xisbiga ku jira waxaan aaminsanahay qofkii macnaa gruubyadeena ka qayb galay doodiyada ka qayb galay uu arkay taas oo wax qarsoon maaha dad badan oo ka hadlo waa jiraan laakiin uguma hadlin levelka aniga lagu hadlo aniga waxaan moodaa bulshadu inay si gooni ah taqaano maadaama nin la jaayfeeyo lacayaanahay cayneena ay been noqotay critic-kaasa bulshadu dhexdeeda ku leeyahay oo nin inta waa abaalmarintii macnaha la leeyahay oo ninkan odaga intaas la jaayfeeyay bal macnaha waa daawax kale ay been noqdeen wuxuu sheegay waana xaqiiq sidaa taagan marka sidaasaan badanaa loo arkin xisbiguna waxa weeye central committee-ga ee uu leeyahay xisbiga tala ku nool oo maanta 27 aniga marka laygu daro ana chairman wa badanaana hadda markii xisbi ama nidaam ama dowlad ay qof hadlayo qofka chairman ka ahaa qofka oo xisbiga madaxda ka ahaa waa uu intaas u weeyay marka laakiin dadkan kaleeto amniga ay u baahan yihiin adigu waad u baahan tahay inay hadlaan oo xisbigii aaminaadii nibe kordhin lahayd wax walba waxaad go'aansateen inuu Sufyaan u hadlo
سنتكي انت سين لقفتو جريه انت سين لقفتو لو كسرن كو غارينو وحاجه تهديه لي راه وقتي انو على ما ديسنت هاي ان لمقعد دونو فايس تشيرمان اما بدوني كخريان حزبك وقتي سي واسو صودا وحا لمقعد دونا سنت وحاينو باهانتا ماركا هلكاس تغلو ان ان كوبنو بوقلكي وبوقل ان امان كينا يو وحا ان لينا دنيسن ويرن مانتا واك ماركا دوريسي ان سبينو oo barnaamijka aan ku faafino anagoo ugu baaqna bulshada Soomaaliyeed in dagaalku aan dagaal u dhin anagoo amaan wadna ayad waxa ka sa boqolaal qof oo dhahaysa hal xiro iyo hal dilo iyo carabstan sameeyo arag xisaa taayo waa trend ka warso qaar aniga intee soo waan personal ah walaa cabsiya markaa marka cabsidi way jirtaa anigu laakiin waxaan ku aansanay shalay in fikirkani maadaama uu yahay fikir diiniya maadaama uu yahay badbaadada wadankeena maadaama wadankeena dad wax u bartay aanahay oo mas'uuliyadaas aan saaran tahay inaan la gambanin oo aanan ashuu ku adin waxaa jira dad badan oo maanta xisbiga tan ku nool fikirkiisa boolkii boolfala laakiin cabsi daraadeed iyo dhaful iimaan iyo qabyaalad ku jirta daraadeed aan banaanka iimaanka oo aan hadli karin ama dana kale oo ay ku jiraan oo nimankaas al-shiqaab iyo wax iska fiiriyo qabiilkaaga waxba ku xiran marka ma laha awoodi anaga laakiin xisbiga tan ku nool inteena waxaan iska fujinay silsiladihii qabyaalada waxaan fujinay silsiladihii aan adoon inaad ku dhaganaatid oo adoon aad dhanaysid waxaan u soo jeesanay waxaan diyaar u nahay in aan dhibaatadii rataan u soo gaarto laakiin inaan onlayno alkitaab wa sunna in wadankeena lagu xukumo dastuurka islaamka kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasallam costigii aan dhib kasta oo inoo geysato iyo cost kasta inoo keento diyaar u nahay inaan qaado.